walaalaha qaali ay ka soo hadkaalaysa maanta iga muuqani mataqaana i sheegay canab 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 xildhibaan canab guddoomiyii hore ee mataqaana ururka haweenka qaranka weyaankii caalam cilmi waxa waa ururka haweenka qaranka ay ka soo baxday walaashay caashikoso aad iyo aada u jecla ururka haweenka qaranka ay ka soo baxday walaashay mataqaana maryam rashiidi waxay ka soo baxday ururka haweenka qaranka ay ka soo baxday amar eeraa maanta soo taagtay inay madaxweyne noqoto ururka haweenka qaranka ay ka soo baxday ilaahay subxaana qaadir uba abaalkeeda gudi kara hooyo qaali ee waayo hooyo